مناسبات لغو قرجادين اي بيغو عصو والله مقعب هاي هوسيما ايا لغو قبتاي مقالة ده حرقيسا مناسبات دانيا وحا كسو قيب قلي قدوميا هاي دا شغالها دولاد سومالي لا شرمارك قيل محمد ناصر حسن عبدالله اقاسيما هاي واحد حرير كددوينها اي مدحتو يدا حلبان حامد عمر عقال وكمي دا مواناياش اقل كقولها وكلا دا وسير قوري وزارة دا امروها قدها سومالي لا احمد شامبير سلطان مسؤولين كمي دا شركة دا دابا عاد يسكارتين تي دالك داني يري مرشرف آدو ترابدن وغورين وحال كاسي كاليس لمركاس انا فافاني كبحيي وشجد دا بوغاني وراغ بوغاسي قوليد احمد حاشي مرك على خريص مرواد قصلي قاعد بالقصر مرواد قيروني مرقو ما مئي وحبا كقول يقار هراد أدوس ما يساد حسوساني مرنواد ويدون تا انت أبوان كوهبا سببتو عني قابا ويقول دعضي انت اني في ديوك حلقا كدو بنسي كد كد هونسي شاكا دا حلقا سي في ديوك ينكوار كنا انت اني داواتي لما فلان بال ربو بيكو شفتا واد خريص دون تا شاكا دا ما انت يقو ريسان اركي وان المي وحنو المي نوحي هاي dulmiga inta leeg wuxuu ku dhacay in wax la hubsado ina waxba la hubsan kuwa ay qaar kale oo badan intii ni fiidiyowga halka markii dhawayd daawatayna way ku arki doonaan buuga qaar badan oo qosala oo aad aad u qosli doonto oo u qaadan doonto waqtiyada buuq kugu yara furay ama wax loo yaqaan stress na kuwaasina way ka buuxaan oo iyaguna hadda dhinac u hubsan ma ka soo galay aanu gudba caqabadahi wax waliba caqabaday leeyahay caqabadaha iga hor yimiday intii aan buugan waday aqabadaha waxa ugu waaweyna wax cusub baan dayday qof walba wuxuu qoray waxa aan hubsiimadan iyo waxani maxaad maad wax kale qortid maad hebel hebelki dhintay ee berigii hore dhintay baad wax ka qortid haddii aad qorsi wax weyn baa la qoraa taas horta waxa idina wax cusub daydayo dadku ay si ila yaabeen laba waxani dad bay iga xidnaayeen salaan hebel baa la balamaya waxa leeyahay waan iyo waxaan doonaa sheekooyin inaad iga sheekeyso uu kula balamaya uu ku jaraya waxay ayaguna intii munaasabad jucday dhankooda hadal kala duwan ka jeediyay gudoomiyaha hay'adda shaqalaha dawladda Soomaaliland Shirmaarka Geelle Muhammad Xiliban Xamid Umar Ciqaal oo kamid ah mudanayaasha qalka golaha wakiilada Soomaaliland agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha ee madaxtooyada iyo sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Axmed Jaambir Sultaan waxay raadmaatood ba ay dul istaagan muhiimadda uu leeyahay qoraal ayagoo halkaasii hadal kala duwan oo dhirigelinna uga soo jeediyay dhalinyarada ku sugnay iyada aragaaga iyo dhagtaada ma xakameyn kirtid maalin walba jabad baa kugu soo dhacda maalin walba waxaad aragtaa waxaa si shaandada dhaxtaada waa laabtaada laabtaadana cilmiga aad baratay baa ku weelaysan iyo maskaxdaada waa shaandada kala hufteen wixii aad saan koodan maqlaysay intii aad arkaysay maxaa ka runahaa maxaad isticmaashaa maxaad iska daadisaa maxaad maskaxdaada ku kaydsataa aqoontu waa shaandada qofka ugu dambeysa maskaxdiisa ku kaydsado hubsiimaduna waa halkaasay salka ku haysaayo ee wax hubsanaysaa wixii saan koodan maqlaysay ama maantooda la dalkiisay maxaa ka runahaa waxaanu ku noolahay waqti xogtu ay ka badan tahay inta xataa u baahday ama waxa ku soo gaadha information aanad u baahan xataa inaad maqasho shaqada xeebaha ugu waaweyn laga helo waagu hore qodob aan aad u fahmi jirin ma jiraan ka ayuu arko ah la yasmacuuna fiha laqwin wala taafima laqwin kuma maqan shaqada laqwin waxa weey waxaanad u baahan unnecessary information aan xog aanad rabin bayna ku soo gaadhay aad maqasho ama qof qof caayay ama qof warbixin aanad doonin inaad ogaato xataa baa kugu soo dhacay sida dowladdu sheegay kugu weynaysaa kula talinaya in aad wax xubsataan in aad wax xubsataan ayaan idin kula talinaya shaareynaya uu ka madaxtooyahaan horena waan uga qayb qaadanay oo wasiirku gacan dhexaad ka qaatay iminkana waxaan qaadi doonaa kontan buug hadduu shirbaake geela boqol qaadana boqol ka tabaan qaadi insha Allah haddana buugna maanaan qorin idinkaa maantana ayaana sii wanaagsan waxaan agaana sii wanaagsantihin raayigiiniba cabiraysaan waxbaa sheegi karaysaan waxaa la yidhi oo jira xaggan iyo baydhabo marka la tago inanku haddaan u dawarsan aqoon lamaba siiyayna abisamed cali axmed star tv hargeysa